Assalaamu calaykum. Ma ogtahay in nidaamka Android ee maanta malaayiinta qof isticmaalaan uu markii hore loo sameeyay lagu maamulo kamaradaha dhijitaalka ah? Ma ogtahay inuu qarka u fuulay inuu kaco markii ay awoodi waayeen inay dabbaraan kiradii xafiiska ay degganaayeen, ilaa uu markii dambe Andy Rubin saaxiibkiis u amaahiyay 10,000 oo kaash ah. Maanta waxaynu dhex geli doonnaa mid ka mid ah heshiisyadii ugu maangalsanaa ee taariikhda ganacsiga. Waxaan idiin soo koobi doonnaa sheekada la yaabka leh ee Android. Daawasho wacan. Sheekadu waxay ka bilaabatay magaalada Palo Alto, California. 2003dii, Andy Rubin iyo saaxiibadii waxay aasaaseen Android Inc. Ujeedadoodu ma ahayn taleefan, balse waxay rabeen inay casriyeeyaan kamaradaha. Laakiin suuqa kamaradaha ayaa yaraaday. 2004tii, waxay go'aansadeen inay u wareegaan dhanka taleefannada si ay ula tartamaan shirkadihii markaas xukumi jiray suuqa, sida Nokia oo isticmaalaysay operating system Symbian, iyo Microsoft. Xilligaas may fududayn. Waxaa la sheegaa in Andy Rubin ay ku adkaatay xitaa bixinta kirada xafiiskii ay ku shaqaynayeen, ilaa uu markii dambe saaxiibkiis u amaahiyay $10,000 si ay u sii shaqayso shirkaddu. Bishii Luulyo 2005tii, Google waxay samaysay go'aankii ugu fiicnaa ee abid ganacsi laga gaadho. Waxay iibsadeen Android Inc. iyadoo lagu iibsaday $50 milyan. Dadka qaar waxay u haysteen lacag badan, laakiin Google waxay fahmeen mustaqbalka. Google waxay ka cabsanaysay in Microsoft iyo Apple ay xukumi doonaan nidaamka mobile internetka. Larry Page iyo Sergey Brin, aasaasayaasha Google, waxay ogaayeen haddii aysan haysan nidaam iyaga u gaar ah inay lumin doonaan awoodda xayeysiisyada iyo raadinta search engine-ka. Maanta, heshiiskaas $50 milyan ahaa wuxuu Google u soo xareeyaa balaayiin dollar sanad kasta. Runtii, waxaynu odhan karnaa kani waa iibsashadii qarniga. Markii iPhone-kii ugu horreeyay soo baxay 2007dii, kooxda Android dib ayay ugu noqdeen miiska wadahadalka si ay u dhisaan touchscreen. 2008dii, waxaa la sameeyay taleefankii ugu horreeyay ee ku shaqaynaya operating system-ka Android oo lagu magacaabi jiray HTC Dream, oo meelaha qaarkoodna looga yaqaanay T-Mobile G1. Haddaba waxaynu isweydiin karnaa, maxay shirkadaha sida Samsung iyo Xiaomi u doorteen Android? Wuu furan yahay, open source. Google si bilaash ah ayay shirkadaha u siisaa nidaamka. Kala duwanaanshaha qalabka. Waxaad heli kartaa Android qiimo kasta, mid jaban iyo mid qaali ah. Customization-ka ama habaynta. Adigaa iska leh taleefanka, waxa kasta waad ka beddeli kartaa laga soo bilaabo muuqaalka ilaa apps-ka. Laakiin Android kuma ekaan taleefannada oo keliya. Google waxay hadda u dhowdahay inay mar kale dunida ka yaabsato. Ma maqashay Android XR ama Android Extended Reality? Waa nidaamka Extended Reality. Bal qiyaas adigoo xidhan muraayado caadi ah, haddana hortaada ku arki kara khariirada maabiska, YouTube ama saaxiibka ood kula sheekaysanayso muuqaal 3D ah, iyadoo aysan jirin wax shaashad ah oo aad gacanta ku hayso. Android XR wuxuu u yimid inuu la tartamo muraayadaha Apple iyo Meta, isagoo tiknoolajiyadii Android ee fududayd keeni doona indhaheenna hortooda. Daba guntii iyo gabagabadii, safarka Android wuxuuna barayaa in aragti fog iyo maalgashi yar ay dunida beddeli karaan, laga soo bilaabo kamarad fashilantay ilaa nidaamka xukuma 3 bilyan oo qalab ah. Waa guul cajiib ah. Haddaba su'aasha muhiimka ah ayaa waxay tahay, haddii Google aysan iibsan lahayn Android 2005tii, sidee u malaynaysaa inay dunidu ahaan lahayd maanta? Ma haysan lahayn taleefanno raqiis ah? Fikirkaaga nagu reeb qaybta kommentiga. Mahadsanidin.